nabadoonnada waxaan markan u yeerayaa nabadoon macallin maxamed axmed nabadoonka beesha jareerweyne sacad iyo mooraal nabadoonka iyo soo dhaweeya sacad iyo mooraal nabadoon macallin maxamed axmed xaaji nabadoona soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم أولا وحن سلام يا تدوينها ميشا كسو قيب قلي حفلة وقت ويسوهري سلامة إسلام كان كسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحسو دوينينا مشارح مدحويني وأكو دورنا الدكتور عبد الرحمن أحمد حسن فيقي أنيك هدانا هاي بيلها جريرويني وقول كبري بركعيالك هدانا هاي qof walba oo masharax oo imaaday boosaaso ma aadin ma tagin ceelboorka ma aadin ama markaas soo deganaysay beelaha jareerweyne dhan waxay xaadir ku ahaayeen ceelboorka boosaaso maalintii khamiista aadi soo degatay beelaha jareerweyne waxay u dhaxeeyeen ceelboorka iyo hoteelka gacayti halahaas waxay danaynayeen halahaas waxay garteen in aadi dalka anfacayso oo waxna u tarayso oo dalkana difaaci karto ayay ku ogyiin haddaad tahay masharax madaxweyne taas kadib masharax ilaahay xilka allah kuu saqaro allahna kuu fududeeyo waxaan ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man khaafa allaaha khaafa kulli shay ninkii ilaahay ka baqa dadka dhan asay ka baqayaan haddaad nin wanaagsan baa tahay nin aqoon leh baa tahay nin da'yar baa tahay dalka aday kuu baahan yihiin waxaa kala soo haray nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam maalintii asi shaam qasrad haayihiisii masharax as iska dhigayey wuxuu sheegtay lama arrimood lamada arrimoodna way kaa muuqataa wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim buu yidhi ilaahay wuxuu ku baryey in khasnad haayi laga dhigo markaasuu laba arrin buu soo bandhigay wuxuu yidhi xafiid baan ayoo wixii ana leedhii waa ilaalinayaa haddan amiin baan ayo buy aqoon baan u leeya buu yidhi shaqada aan isku soo istaagay aqoonan u leeya aqoon waad u leedahay hadda nin aamin baad tahay oo magaalada boosaaso ku dhashtay dhammaan dadweynaha boosaaso way ku garanayaan taas kadib waxaan aaga gudbayaa nabiyullaahi muusa calayhi salaam markii nebi shuceeb ay dalbanayeen nebi shuceeb ilmihiisii markay dalbanayeen lama arrimood bay ahayd waxay dhaheen yaa abati istaajirhu inna khayra man istaajarta alkhawiyu alamiin bay dhaheen maasha allah allah ku barakeeyo anigu waa ku ducaynaynaa haddaan cod lahaa lehen beelaha jareerweyne mar horay baadu ku dooratay haddaan ahay nabadoonka guud beelaha jareerweyne gobolka bari haddaan ahay dadkiina soo dhoweeyey na dejiyey amnigayni sugay oo kii xanuunsan daaweeyey kii iskuul la'aan ku dhacday iskuul u keenay meeshii daawada noo keenay oo farmashi iyo isbitaal dadkiina baa ka mid ahaa adiga waa ku dooranay waxaa kale dadkii oo doorashada oo codku u furan oo inay codaynayaan 66 oo xildhibaan inay codayaan la sugaayo aftidayni haddaan ka hadlayno aniga faqi waa dooranay idinkina naga aqbala faqiyo waa ku ducaynay beelaha jareerweyne gobolka bari haddaan nahay waxqabadkaadii oo beelahaadan ku aragnay beesha aad ka dhalatay waxqabadkoodii waa aragnay waxaan haddana ku malaynaynaa wixii beelahaada soo qabteen inaad dhammaystirto faqiyo waa ku dooranay allah ku barakeeyo maalintii adi soo degatay boosaaso dadkii ceelboorka ilaa xuseen gacayti hoteelkiisii dadkii safanaa aniga ahayn anigoo doonayno abtidayni iyo jeceelkayni iyo aragtidayni anigoo ka hadlayno nin walba waa soo xaadiray magaalada booso waa imaaday ma soo kicin aniga dad shaqaysta baan ahay oo magaalada puntland ama deegaanka puntland waxaan ahay dadka quruxda hadda puntland ay ku faantamayso
dadka dhalii baan nahay haddii ceel la qoday oo bii laga soo saaray anigaa ka mid eh haddii iskuul la dhisay oo wax lagu bartay anigaa dhisnay haddii degaanyaal ama huteel meel walbo maanta buntland waxaa nahay balcadda ayada ku faantamayso dadkii dhalii baa nahay oo beesha jareerweyne ah mid ilaahay waa nagu karaameeyo ma naqaano musuq maasuq ma naqaano waan shaqaysanaa wixii soo shaqaysanana dalkaan gelinaa manihi dad dangaar wato wixii ayuga buntland ay ka shaqaystaan ama gobol inay ka aas-aasaan ama shirkadooyin inay ka aas-aasaan dad u taagan manihi aniga dalkaan leenahay reer buntland baa nahay reer buntland dhees baa nahay waxaan idin sheegayaa odayaasha ama waxgaradka ama culmaawadiinka ama nabadoonyaasha ama dumarka meesha soo xaadiray aniga haddaan nahay beelaha jareerweyne gobolka bari fiqi ayaan dooranay fiqiyow soo dhowaaw allah ku baray